maanta halkan magaalada Buusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto Amison uu horkacayo taliyaha koowaad ee Amison iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc ka hor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashadaasna waxay ahayd sidii uu kurgeli lahaayeen, sida halkan u imaan lahaayeen, uu qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay sida wada shaqeyn lahaayeen markii halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan sida wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna Amison ka shaqeynayaan sida u qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada Amison oo horkacayo taliyaha koowaad ee Amison. Waxayna halka u yimaadeen si ay u qaybgalaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada Amison inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug u baaqayaa in magaalada Buusamareeb ee u ah caasimadda Galmudug ay amni tahay, in laisku halleyn karo, hadduu Ilaahay yidhaahdo mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul u dhisidda ama doorashooyinka mar dhow gali doono. Marka waxaan leenahay waa maasitiin.